بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو كوش علي محمد سيدو ما انتو حان كهل لدونا كوك اسبرين بريكي كده عدونا مقعدة كولومبوس اوهايو مقعي هو فؤاد عبد علي ومقعدة فؤاد بابقاني I'm the president of Ohio International Spring Cup وحان ما انتو حان كهل سوني مد انا كهل لدونا عيارا كده عدونا مقعدة كولومبوس اوهايو مقا كوحود ايا كسو قيب قل دونت وعكسو قيب قل دونا labay afar iyo labatan team oo ka kala soocan 16 team oo dhalinyarada ah laba team oo kuwa yar ah ilaa 16 age kooda iyo odayaasha cuslaaday oo ka imaanaya ayagana state kala duwan hadii aan ka hadlo ahmiyadda sportiga uu leeyahay sportiga arurta wuxuu ka ciliyaa waa xunood ama ha aato balwada ama ha aato waxyaabaha aan arurta finalsiga ama Soomaaliya u taqaan dagaalka iyo waxyaabo badan ayuu kor istaagaa waxaan ka codsanaynaa waalidiinta magaalada Ohio degan iyo United States oo dhan in ay ku baraarujiyaan carruurtooda inay sporti ka qayb galaan waalidiintana aabbi iyo hooyaba ay yimaadaan waqti ciyaaraha socdaan ciyaaraha ka dhici doona Columbus Ohio xagee bay ka dhici doonaan waxay ka dhici doonaan 3599 Chiller Lane Columbus Ohio waa very close to Easton waxayna socon doonaan maalmo ku dhawaad 4 maalmood ah waa maalmahee maalmahaas waxay u soo caayeen March 29 ilaa April 1st oo ay ka dhici doonaan magaalada waxaan kaloon halkaan ka sii sheegi doonaa dhamaan waxay isugu jiraan tiimkaas waa Mareykanka oo dhan gobolada Mareykanka oo dhan qasatan magaalada Columbus Ohio waxa ka socoto laba odayaasha ah ama kooxaha dadka waaweyn iyo laba caruurta yaryar iyo saddex lixito ilaa laatan jirada ah marka dhammaantoodna ahmiyadda sportiga ayaan u sameynay arrintaas sagaal tiim ayaa soo haray oo magaalooyinka United States ka kala imaanaya as far as San Diego Wisconsin iyo Kentucky Tennessee all of the United States waxaan rabaa to take the opportunity to thank a couple of people waxaan rabaa inaan halkan ka sheego aniga waxaan goobjoog u ahaa ciyaarahan ka dhacay North America meesha ay ka aasaasmeen oo ahayd Boston inaan degnaa aniga 84-kii waxaa bilaabay laba nin oo magacyadooda ay yihiin Maxamed Cabdullaahi Cabdi oo ku magac dheer Safari iyo Cali Faarax Inshuur aniga I was a teenager at that time they passed the torch to me and waxaan rabnaa sidoo kale anagana inaan u baas gareyno carruurta yar ee magaaladan degan waxaa kaloo also aan wanna thank Ali Seedo oo dhinaceyga bidixda iga fadhiya iyo Farxaan oo Kentucky oo our sister city Kentucky oo ID-dan keenay also waxaan rabaa inaan thank gareeyo doorashada ii doortay inaan meesha u lead gareeyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa labadiinaba waxaan kaloo halkan ka sheegi doonaa maadaama uu Fuad walaalkii hore u sheegay inuu iska ay bilaabeen North America koobkii ugu horreeyay annagana waxaan ku dari doonaa ama dhammaanteen ama guddigeena Spring Cup-ka waxaan isku xiri doonaa Soomaaliya sida goolka Banaadir, Coach Shirwac oo inta badan aan la xiriirno iyo dhalinyarada ku nool dalka Mareykanka waxaana aan aad hadda guddigeena isugu hawlaynaa waxaan haynaa ciyaartoy levelkiisu aada u sarreeyo oon damacsannahay inuu ka hirgalo ama inuu tago magaalada Muqdisho ciyaaraha gobolada ka qayb galo taas aawadeedna waxaan ku dadaalaynaa inaan isku xirno dalkii hooyo iyo Mareykanka maadaama ay caruur badan oo Soomaali halkan ku dhalatay wax badan ayse ka warhaynin waxa ka jira Soomaaliya ayna astaan u noqoto maanta inaan horumar ku dadaalayno inuu ciyaartoydii dalka gudihiisa joogto iyo kuwii dibadda inaan isku xirno waa ku mahadcelinaa walaalkay Cali arrintu ka dhawaajiyay waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Mareykanka degan iyo meel kasta oo adduunka ah oo Soomaali ah inay ciyaaraha meeshan ka bilaabanay Ohio Columbus ay u furan tahay qof walba qofalbaro ay maaragtay inuu waa kusoo dhaweyneynaa waa meel Soomaali ee wada leedahay meel khaas loo leeyahay maaha ma iloobi doono koobka keliya ma aha
in loo sameynayo dhalinyarada laatan jirada keliya maaha, wuxuu isugu jira odayaasha meel kasta ay joogaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan. Welcome. Waxaan u sameynay, waxaan ugu talagalnay xilli oo v i b time ah, oon ugu talagalnay ayagu inay ciyaaraan lana daawado. Ciyaartooydii hore meel kasta ay joogaan waa kusoo dhaweynaynaa. Koob odayaal baa ku jiro, xilli gooni bay leeyihiin. Finalkooda wuxuu dhici doonaa dhalinyaradii odayaasha ciyaaraya finalka, kadib waxaa ka dambeyn doona dhalinyarada. Taasna waxaan uga dhignay maadaama ay yihiin dadkii laga soo gaaray sportiga, sharaf iyo qadarin ay leeyihiin ayaan ugu talagalnay inaan barnaamijkan qaybta kuwaad ayga asiino. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrintan. Waa arrin dad walba u furan. Waxaan ku mahadcelinaynaa dhalinyarada dhan ee nagala qayb qaadatay arrintan inay socoto. Waxaan rabaa also inaan u sheego dadka imaanaya, dadka waaweyn iyo dadka kaleba, inay habeen casho jirto oo ka dhici doonto maqaayadda Ceergaabo. Waana kusoo dhaweynaynaa qof walba haddii ilaahay raad. Cashadaasina waa dhammaan, qof kasta way u furan tahay oo Soomaali muuna kasoo qayb gali karaa. صعب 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 بدل هروب.